إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ولا إله سبحانه وتعالى أيام هات اسكالة أن عاوة رنتي وهوين أن أد لمانتين أوضى فرحسن هاي وهوين أن اسكولفة لنو وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إله سبحانه وتعالى قول كيسي أها اسكو كالميستا تقوى ذا إيا برغا هنا اسكو كالميستاننا عليتنك ولا تعاونوا على الإثم والعدوان دنبي إيا عليتنك اسكو كالميستاننا عاو رمانتين أدي أدبا أنفر حسننا يرنتي ماشن كلن كان وكلن بركيسن وحا اسكو إماتي مركز كان ابن تيمية أو مركز دعوية اللغوفة فينا يدين ترب تبارك وتعالى ان عاوة ماشن كولان كان قيمة بضان وحيسكوغو إمادين ان شايمانكي مركزك مسجدك شايمانكيسي كوحيقين كيسي قدقي ساري وحاوة مركزك ابن تيمية ان علماء الدينكي قيمة بضنا ان ماشن وحاوة نجونا للين يرتي أيغانا مسجدكي كسو تكيني إي أوضياشي قيمة بضنا ان waad ku mahadsantiin dhamaantiin ajibitaankii aadna soo ajibteen. waxaana aaminsannahay biidni illaah inuu noqon doono kulan qiimo badan inta la fadhiyana ajir fara badan uu rabbi noo qori doono tabaaraka watacaala. inaan ku sii dheeraado ma rabo, maxaa yeelay waqtiga aada buu ciriiri noogu yahay. qodobada iyo kulankan danta aan ka leenahay ayaan in yar isku baraarujinaynaa insha allahu tacaala. kow horta hore waa isku kaalmayn la isku kaalmaynayo iyo soo dhaweyn aan soo dhaweynayna xafiiskan cusub oo uu leeyahay masjidka ibnu taymiya. xafiiskan cusub waagii hore waxaan la'een meel aan culammadeena ku soo dhaweysano, meel waxaa waaye masjidka iyo howlihiisii looga fadhiisto oo laga tashado ma jirin. caawa ilaahay wuxuu qadaray tabaaraka watacaala inaan meesha qiimaha badneyd oo aan masjidkeenna iyo dacwada ka socoto aan ku hormarin lahayn ya inaan caawa xarigeeda goyno biidni illaahi tabaaraka watacaala. walaalayaal, maraaxil kala duwan baa lasoo maray, laakiin caawa ilaahay mahadi ilaahay fadligii tabaaraka watacaala khayrkii iyo wanaagii aan rajaynaynay waan gaarnay. ta kale nuuxii doonto oo loo baahan yahay dadka intooda badan inay ku baraarugsanaadaan dacwadan iyo diintan, dad waxaa jira u taagan mar walba, dadkaas u taagan ilaahay baa ka abaalmarinaya tabaaraka watacaala khayrka iyo wanaagga ay samaynayaan waa wax ka horreeya maalinta qiyaamo. xafiiskan aan ku jirno khayr allah siiyey, dad wax nagala qabtay way jiraan. intaasna waan uga mahad celinaynaa dhammaantood, khaasatan caawa shukrin aan ku shukrinayno wadaadkii khayr allah siiyey intuu noo imaaday habeen habeenada ka mid ah meesha nala fadhiistay xafiiska, kadib waxa waaye ballan qaaday khayr allah siiyey inuu hawshaas iyo dacwadaas inuu nala garab gelayo. fadhigan aad fadhidaan hadda aan fadhina meeshan qiimaha badan, runtii asagaa sabab u ahaa safiitadan, nalalkan, marwaxadahan, qiimaha badan oo ku fadhina caawa sabab asagaa u ahaa. ninkaa wuu mudan yahay ilaahay inaan u barina tabaaraka watacaala inuu xoolihiisa barakeeyo. marka xafladeenna taasay ku saabsan tahay isku kaalmeytigaas iyo shukurintaas bacd allaahi aan ku shukrinayno ninkaa muxsinka ah oo qiimaha badan oo ilaahay subxaana watacaala dartii waxaa ola baxay. caawa marka xafladeenna waxaan ku bilaabanaynaa qiraa'at alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa ayaan ku bilaabanaynaa, kadib ayaan insha allahu tacaala maamulkii iyo odayaashii iyo dhallinyartaba aan insha allahu tacaala mid mid siin doonaa. waqtigana waa ciriiri buu nagu yahay, waqti kooban baa haysanaa.
مركا إن شاء الله تعالى إنتاس وعنكو سؤلوين يا مركا هورا قارئين الشيخ محمد عبد الرشيد فليتفضل مشكورا مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. صدق الله العظيم. إن آيات كاقيمها بضن الله نوى أنفع دمان تنبا إن كلمة هذا وحسين يا أنكور يجينا يا إن مديرك مسا تشيمانك مركزك إن شاء الله تعالى شيخ محمد دغل. المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أستقل الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، أعذنا لي الله منها ومنكم. إلهي سبحانه وتعالى وما هذا سكاله سوكا كاني مركزيدي سي مركز كم إذا إنك ويسوكا الميسانين وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إن إلهي سبحانه وتعالى يسوك إن كاني مهد إساقا إسكاله مر لبعض حان لها إلهي سبحانه وتعالى إنو كبغنو سيدا هو إلهي سبحانه وتعالى إنو برارتنا إيي أولها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. تاسع لنقرب أمرك مركا وقت قابا إيه ضدك وفربضا مسي ديرين دهنو إن شاء الله ضدك ما يشفردينا وعلمة يوم حاضر أبضا وما بانو لماش نصدح شيء بان ربا إن شاء الله إنان كوكوبو إنغو أنو نفتي إذا كب الله بيو إلهي سبحانه وتعالى ضدك وحوقوطة لقلي صدح ميلود إن مد لقاهلو صدح ميلود إن مد لقاهلو شيخان أدى ماشي إنو السميين صدح إن با مد لقاهل معايا لي إلهي سبحانه وتعالى ويثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاص ومدكو بادوه أضوب باهن ورفاتسا ووحا آد اسكهورتو إنا تكدر اكتيماها وويحا أضوب باهن تاي أضورتو معانا ويساقو الروح باهن ودباتايسو وقاتيسا وإلمي وحيين إنو هورا ونفتي سكهورا ونفتي ولالكي أهورا تاس ومدك كوبادوه ويثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة سعبتينا أرنتا ويكسفوا بينه وصدح دينين دقالك كوشي يدي دونتو مركي داو عمين صدح دو وي داو عمين بيه يربع لهايي بيهان الروح داو عاد بوغوش العسين يهي نينكي كواد با لوغيي مركي لوغيي وحولي هاي بالبايقدران ولالكي بايقدران هلاسيو كي با لوغيي ولالكي هلاسيو صدح دو دي بيه يغون عبين باي كردينتين ويوسرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة إن أن كسفونه وأن وحيسود دوره ونفط هذا كقاد هذا واحد عن سومالي ونفط هذا كقاد ونفط هذا وقاد تازم أمريكا وميدك وبادوي ميد الله هذا كلنا وحويان إن هذا ورالك واحد نفط هذا لش عشاي إن هذا ورالك على لش علاط هذا نفط هذا لش عشاي أنا أروح بناتو أنا حوار بدن هشو أنا الدين تبرتو أنا أتكن سمايسة أنا أتكن سمايسة وجعش هاي سوما ورالك أنا وحال روا إن الله لش علاطه واحد نفط هذا لش عشاي نبي عليه السلام وكيل دارنا يقولي والله لا يؤمن والله لا يؤمن حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه نفت هذا واحد لا تعيش هاي إلا أذورارها كمسلمين ولا الكل شيء واكه وكمسلم كاول ولا الكل كمسلم كا إلا الله تعالى تو نفت هذا واحد لا تعيش هاي
macnaha waxa weeyaan iimaan lagaamayn iimaanka dhabtaa maaha inagu laakiin haddii maanta waa badartaano waxa weeyaan ninkii in yar watood aragta waxaa lii warkaas bangad kurka kaga jaro ayaa nooga qaadaan leenahay innagana maxaa laga rabay waxaad naftaada la jeceshay wanaagga ee khayrka ee doonayso inaad walaalaaka la jeclaato qodobkaana waa midka kale qodobka saddexaad ee kale waxa weeyaan salaamatu sadr inuu qalbigaagu xaadhan yahay maanta lama helayo ma la helayaa umalaynaysaa ee cabdullahi bni camar ibnu caas radi allahu canhu ayaa nin baa nebigu calayhi salaam wuxuu yihi masaajidku ka soo galay iridda markuu ka soo galay wuxuu yihi ninka iriddaa ka soo geli doona waa ahlujanno ya nin baa soo galay maalintii dambe baa haddana wuxuu yidhi ninka iriddaa ka soo geli doona waa ahlujanno waa mar labaad isagii baa soo galay markii saddexaad ba wuxuu yidhi ninka iriddaa ka soo geli doona waa ahlujanno isagii baa soo galay cabdullahi ibnu camar ibnu caas baa wuxuu yidhi warniyahow aniyo aabbahay baa wax noo dhexeeyo waxaan rabaa inaan kula joogo saddex beri muxuu u raacayay ilaan asxaabtii waad ogtihiin markay in khayr haddii la sheego khayrkaa waa inuu ogaado ninkan bal waxa uu helay ee jannadaa uu ku helay ee loo leeyahay jannadu gelayaa maxay tahay waa taas wuu la joogay ninkii salaad badan laguma hayo qiraa badan laguma hayo wax badan oo khayr uu samaynayo male ee haddana waxa la yidhi ninkii saddex beri baa layihi saddexdaba jannadu gelayaa nin maalintii dambe u yimi wuxuu yihi sheekh aniga walaalka aabbaha ismaanaya khilaafin ee waxaan u imaanay waxay ahayd inaan ogaado nabigaa saa yidhi sidaas daraaddeed baan u imaaday marka saa daraaddeed waxaa laga rabaa marka maxaa jira buu yidhi marka wuxuu yidhi qalbigayga oo ruux cuqdadii ugu jirto ee maaragtay maana ku seexanin marka in ruuxu qalbigiisa uu nadiif ka dhigo oo ummadda uu iska cafiyo xataa waxaa lagu yeelay aada iska cafido markaa waxaad noqonaya salaamatu sadri salaamatu sadridina waa arrin qaaliya weeye maantana si lagu helo innaga de laba reex hadday in yar soo dhex marto maba laga kala lama kala qaadi karo waa ogtiin waxa maanta yaalla wax baangad iyo dhibaato iyo yaalla ma lama kala qaadi karo labadii ruux lamaba kala qaban karo xataa dib dambe inay isugu noqdaan ma suurtageli karto innaga marka waxaa laga rabay inaan laabaheennu ay isu madhnaadaan oo ay nafteennu iyo nafteennu maaragtay ay nagu qanciso inaan qalbigeennu uu xaadhan yahay saddexdaa markaa aan ka gudbo markaskaani wuxuu soo maray marxaladooyin fara badan buu soo maray marxaladooyin badan buu soo maray wuxuu soo maray isagoo inaan markasba inoo ahayn isagoon markasba inoo ahayn oo cidla-aba soo maray wuxuu soo maray oo kale qoladii racaaya inay noo dhisaan masaajidka iyo afartan qol iyo labadaa qol ee xagga kasoo jeeda waa meeqa lix iyo masaajidka intaasaynu lahayn dhulka xataa inta xagga ka sheysa mayna lahayn dhulka hadda inta wax xaggaa ka sheeya mayna lahayn ilaahi subxaanahu watacaala baa inoo kaamyeelay laakiin dadaal iyo walaaluhu ay sameeyeen ayay maaragtay ku imaatay qob booskaa kale weyn baa la gaday intaasoo guriba hadda noo yaalla waa markas kaamil ah oo afar qaybood ka kooban afar qaybood buu ka kooban yahay hadda wuxuu ka kooban yahay masaajidka wuxuu ka kooban yahay taxfiidkii wuxuu ka kooban yahay madrasadii wuxuu ka yahay qaybti nisaa afartaa qaybood oo dhammaystiran haddana waxaa inugu soo siyaado weliba maanta siyaado inoo ah qolkan intaa markaan ka soo gudbo inaan soo gaagaabino de waa muhiim waay marxaladahaysa inuu soo maray khayr allaha siiyo wadaadka intan hadda inoo sameeyey markii koowaad maaha markii labaadna maaha markii saddexaadna maaha ilaahay subxaanahu watacaala isagiiyo maalkiisii iyo awlaadiisii inuu maaragtay balaayooyinka iyo fidnooyinka ka badbaadiyo baanu baryan maxaa yeelay markii koowaad laba qol buu inoo dhisay markii koowaad dadka in badan baan ogeyn wax yar baa og labada qol qolkan hadda inugu xiga ee dhankan inagaa iyo qolkan taxfiidka ee geeska u ah isagaa inoo dhisay adeegka isagu markaa inalama joogin laakiin wasiilo la sameeyey sababteed ayuu inoogu dhisay maasha allah waa khayr waay masaajidkan aada arkaysaan in badan buu ka qabtay dumintiisii qaybta labaad la duminayay safiitada saaran sida isagaa maaratay isagaa iska lahaa raangiyada iyo wuxuu soo mariyey caawana tii u dambeys gogoshii masaajid gogoshii inoogu goglan waa ninkii inoo keenay intaasoo dhan waxa uu raadinayay ma ahayn inuu mansab raadinayay inuu wax kale raadinayay ma aho
ee waxa weeyaan wuxuu raadinay waxa weeyaan khayr weeyaan wal saddexdi ruux ee leeyin in la kamto ilaan waxa weeyaan xasadka iyo kamashadu way kala laba way saddexdi ruux ee la sheegay buu kamid yahay waa nin ilaahay maal badan siiyay oo maalkiisa khayrka iyo wanaagga ku hoggaaminaya oo ku halaagahaya inaad tiraahdo war ilaahu ninkaasoo kale iga dhig isaga ilaahu ka qaad maaha lama ogolo laakiin waxaa leeyay ilaahu ninkaasoo kale iga dhig si aan sida uu maalka u bixinayo kale aan u bixiyo in badan oo ka maal badan oo magaaladiina la joogtaa laga yaabaa inaynan waxba ku baraarugsanayn laakiin wuxuu ogaaday khayr allah siiyo ilaahay ha ka abaalmariyo waalidkiisa mid baa nool midna waa dhintay kii dhintay allah u naxariisto ka noolna ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay inkaartiisa ka duwo baari buu yahay waa naqaanaa marka waxa weeyaan xoolahan inay xoolo yihiin oo berita uu ka tegiyo inta uu la baxay keliya ay wax u tarayaan ayuu og yahay marka sidaa daraaddeed ilaahay subxaana wa tacaala marka ajira ka siiyo ilaahay ajiraan la soo koobi karin allah ka siiyo intaanoo isu imaatay baaba khayrka keliya maaragtay wakaa safiitaa ku xidhan waxaa ku xidhan derbiga oo dhan baa waxaa la mariyey raangi la mariyey waxaan xaggaa noogu xidhan marka khayrkaas in lagu daydo bay mudan tahay ilaahay subxaana wa tacala markuu lahaa falyatana fasil mutanaafisuun kuwa orotamaya ha orotamaan khayrka waaye waxa loo orotamayo ma aho wax kale maaho sidaa daraaddeed marka ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo owlaadiisii iyo eelkiisa ba allah badbaadiyo khayr badan allah siiyo insha allahu keligiina ma noqon doonee dad badan oo kale oo khayr badan baa inoo iman doona oo wax badan inoo qabta innagu waxaan laga rabaa uun sacyiga iyo dadaalka mooyeen shalayto haddaan ragga jooga aynan u tegin oo ynan dhihin sidanaa jirta haddee isagu inuun ogaadeen baa laga yaabaa marka dadkii soo abaabulay iyo dadkii maaragtay markaskan inuu intaan gaadho ku talagalay ee u dadaalay ee ordaayeyna ilaahay subxaana wa tacala iyaga iyo eelkoodaba allah badbaadiyo khayr badan allah ina siiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu jazaahu allahu khayran allah ka abaalmariyo kelimada qiimaha badan oo uu jeediyey jeemaanka markaska waxaa kusoo dhaweynaya hadda ku-xigeenkiisa sheekh cared bismillah alxamdu lilah soomaalida waxay tiraan dhiman looma hadlay hadal waa la bogee intii hadashee horreysay khayr allaha siiyo marka waxaa mahad un naga mudan inaan u celino ninkii aqalqaalahan iyo hooshan lahaa maalkana lahaa ilaahay idinkiisa dembigiisa laha dhaafo dembi waalidkiina laha dhaafo midda kuwaad midda kale meeshan waxaa umalay xarbi badan loo marisay sheekh maxamed bay horumariyey rag badanaa usoo dadaalay meelo badanaa loo maray alxamdu rabbicaalamiin nimcadeedeena maanta uu ilaahay na siiyey horta midda koowaad ma guur rabno nin meel uu guur rabo naguma jiro nin walba intuu ka dhimanayo meeshan buu fadhi rabo midda koowaad nin walba waxaa loo baahanyahay inuu niyaadiisa kor u qaado uu dhiso meeshan ayadoo galgalashaa oo iska aadan markaa horeysa duqdi oo dehatanaudis waana jooga meeshana fadhiyaani alxamdulilah rabbialcaalamiin haddana maarata ilahay herka nu soo gaarsiiyey qalqaalahana dadku idinma keenay in baa keentay inta keentayna khayr allah siiyo heerkan u alla noo gaarsiiyey hadda waxaa dadaal nagala rabaa meesha waa la dhisay waa la bogo waa la dhamaystir waxba uma dhinno cilmina laguma baranin munaafacaad kale lama qabsanin khasaaro taasaa ah maanta qaryadii aan joogna qaryahe waa ugu liidad xaggii waxbarashada marka la dhaho waana ugu waxbawaa ugu fiican tahay meeshii wax laga baran lahaa waa ugu dhowdaa meesha ugu fiicnaed way horta midda koowaad waxaa way in aan isku canaanano oon isku baabaarino intan oo nimco ilaaha na siistay ilaahay markuu nimco keeno haddaana lagu shukrin ilahay nimcadiis wuu ceshan ilahay nimcada una siiyey hadda shalaan gaaray meesha kuna soo ladhahay nimankii dalaaliintu calacalaayay waxaan dhahay nimca ilaahay na siiyey oon intana naga jiri intana naga jiri ilaahay na siiyey ilaahaygi na siiyaad ku caasiseene haddana heerkan ay idin dhigtay marka nimcada ilaahay hadduu ku siiyo inaad ilaahay ku shukrisoa loo baahan yahay nimcada ilaahay na siiyo horta ilaahay hana waafajiyo khayrkoodna alla hana siiyo ilaahay idinkiisku wax ka barteen oo ku faa'iideenna ilaahay hanaga dhigo owlaadaan leenahay owlaadaadana kuwa diinta jeclaadeen oo diinta qaatay ilaahay hanooga dhigo annaga horta laciifnimadanahaas waxaa ka mida waxaa u badannahay dadki dhaxdan ahay bini aadan dhoor jeesi uu ahaa harka xoolahu raacani adeydu ahay xoolo raacani waa laga soo tagay war soo guuray aafaa dhacday magaalada soo galay wax aan qabsanay mali da-dii dhaxdan ahayd wax difuudowda horto inkaar ka dhacday inta dambeyso had lala xarbinahay intii waxay arkihayaan hoggaanka ka horreeya ee halawsan waa lagu mashquulsan yahy ninka ilmo dhalow hortuu ku mashquulsan yahy
أنا ما أقول بدل أنا أنا أقول بحنا أقول شيء بدل بس كي وده كشاك هاي وده ده كنا هنا وتوسيه كل عمل هاي وتوسيه الموت بس كي كشاك هاي أنا كلا هاي يا هرد أقول لي ته خلاص أنا ما الله المهم نجاجي أولاد على نو توسيو بولاد على نو هجاجيو مد كوات ثنك على نو البو الموت عليه ماشان أنا قاس كيله إلى نصيست إلى نقوم نست إلى نصيست إلى هو نون معي هو نو تامي ودم بس ما نحفيز أنا كل شيء كسر هاي إلهي أنت نونو سو قرسي نوال بوو حالو بهاي إلهي يهورت أنين كنوها قاجي حفيز كان إمال كيسو كبحي يهورت آخري أدوين كبال لها الليوانو لبك أدوين يدا الله كاريه تي آخر الله كاقادو والدين كيسنا الله نحرسو كل انت كنوال بو انت هاد مركان كغبحو مدكالي أنك والاليالو أنا وحايلات هاي تات إسلامان هاي نبعادنا إلهي نسيست نبعاد إلهي نسيه أنك شكر نوال وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أدبو ما سيهي ku xigeenka jeemaanka hadda waxaan kelimada ku soo dhaweynayaa een sheekha masjidka iyo imaamka masjidka een shaab salaam tafadhal mashkuur majur assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ba'da tahiyya alhamdulillah thumma salatu wa salam ala ashrafil anbiya wal mursalin نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد قبل كل شيء نفتي ليتينا وحنودر دار ميا مركو غوريس عبسد الله سبحانه وتعالى وأمد مارتي وقفك أكوبت بادي آخرية أدومبا سيدي علماء دي غوريين بإمارتي أيت المعمم marka hadal si badan ma jiro waxaan marka ugu horeeyay samartay muxuu aha aan ku shukriineena ilaahi subhanahu wa ta'ala thumma inta kadib walaalkeen aadan runtii khayrkiisa allah badiyo aad iyo aad ayuu maartay arimahan daacwiga ama maartay muxuu aha masajid ibn taymiya ama madrasada ama barnaamijta masajid muxuu aha دعوية آد إيه آد بأيو وقيب قاتي إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى وحق أكبر ينا عز وجل إنو ما رتمحوها عبادة سن إيه عمري ما رتمحوها دير إلهي سبحانه وتعالى إنو سيو مالكي سنة مال بركي سن الله كديغو إن شاء الله تعالى إساقي إيو إن الله لإنتي ما رتك قيب قاتو قاركو داد وين الله فريان أجري حسنات الله كسيدة دبو عجير ما رتي masjidka waxa weeyaan maartay muxuu ahaa si ay wa qayb qaataan isku qoray shahriyan marka waa un wax ka horeeyay weeyaan maartay sadaqa ka horeeyay weeyaan maartay ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri wama taqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda allah ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri wax allah la waxad hormarsataan ilaahay agtiisaad ka helaysaan maartay marka waxa weeyaan runtina waxa weeyaan inaan maartay ku dayano in dhamaanteen oo daawiga maartay muxuu ahaa muslimiinta iyo dadka maarta diinta in la gaarsiiyo runtii waa baahi badan baa loo qabaa xilligan hadda aan ku jirno waxaad moodaa hadda ka hor kitaab aan arkay wuxuu qorayaa zaman waxa soom imaan doona buu yiri maartay dhici doonto ajzul culamaa wa jahlul abnaa runtii maxaad moodaa maanta arrinta inay taagan tahay xaqiiqda markaan ka wada hadalno sababta maanta dhalinyaradeenni waxa weeyaan geesaha xirteen diintoodii oo maartay ay ku dhasheen oo lagu barbaariyay waxa weeyaan dan kama laho way ka dhaqaajeen ilaa ma raxima rabbi culimadina markay waayeen wax wax ka akhrista oo waxa weeyaan kitaabkii meesha la imaado oo waxa weeyaan sheekhu uu bilaabo wax u fariistay markuu waayo waxa weeyaan ajis ba iimaan haya dadku waa bilaa aadan marka arinta iyada ah runtii uu sheekhu kitaabkii u tilmaamay xaaladda maanta inaan taagannahay moodaa xaqiiqda markii laga hadlo sababtu waxa weeyaan waxbarashadii diinta waxa weeyaan meeshii lagu soo laga soo bartay ee maartay muxuu ahaa lagu najaahay waxa ahayd xalaqaadka maanta xalaqaadkii khadku ka baxay marka ikhwaani waxaan aad iyo aad maartay u jeclaan lahaa waxa weeyaan inaan maartay masaajidii aan ku soo noqono xalaqaadkii aan maartay muxuu aan ku soo noqono waxa weeyaan dhalinyaradii maartay masaajidda aan markaa ayda maartay muxuu ahaa ayna tusino runtii waxa weeyaan laga dhaqaajisay ah waa laga dhaqaajiyay waxa weeyaan telefoon iyo waxa weeyaan imbiir iyo wax aan ma aragtay faa'iido lahayn iyo waxa weeyaan ummadii muxuu ahaa ay ku mashquulshay
marka arinta iyadaana runtii waxa weeyaan waliba khaasatan markaskan ma arto wixii loo bineeyay taariikhdiisa culimadii hore ka soo hadashay inaan ku noqdo ma rabi laakiin waxa loo bineeyay ee loo dhisay ulajeedkiisa wuxuu ahaa ka xaafad ahaan inaan marka iyada ma artay ayna muxuu ahaa ayn u baahanin cilmi oo meeshan iyada ma artay ay muxuu ahaa madbacuulcilmi uu noqdo aynu ka faa'iidaysanno runtii maxaarati muxuu ahaa madaaristii baa joogta masaajidii masjidkii baa ma arta muxuu ahaa inoogu dhisan wax kasta oon maanta waxaa u baahannahay dhallinyaradii ma aragtay culummada ahayd ee wax akhrinahay oo waxaa weeyaan ma aragtay waa taagan marka insha allahu tacaala arrintaa iyada ah aynu ka faa'iidaysanay ikhwaani walaalkeen aadanna insha allahu tacaala maalkiisa allah u barakeeyo weliba waxaan ma aragtay kasii rajaynaynaa insha allahu tacaala allaala wixii ma aragtay meel kasta uu ma aragtay uu albaabka ku garaaci karaba inuu garaaco waxyaalo badan baan oga baahannahay ma aragtay waxaa weyaan qaybta madaarista waxaa weyaan waan oga baahannahay insha allahu tacaala inuu maaratay wax nagala qabto waxaan oga baahannahay qayb dumar baa jirta oo waxaa weeyaan maaragtay iyagaba muxuu ahaa aada iyo aada maaragtay dacwo ka wada oo maaragtay daraaso uga socoto inaan marka iyada maaragtay inuu nooga faa'iideeyo iyadana hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala ama astiqaa iyo maaragtay dad uu la xiriiri karo marka insha allahu tacaala ka markas ahaan inaan maaragtay muxuu ahaa aynu sidaas u dadaalno qof kasta maaragtay kii culumo ah wax allaala wuxuu dadka uga faa'iideyn karo diinta ilaahay inuu uga faa'iideeyo kii dhaqaale haysta dhaqaalaha inuu makayda maaragtay uga faa'iideeyo kii caqli leh caqligiisa maaragtay uga faa'iideeyo insha allahu tacaala hadalka ma sii dheeraynhayo walaalkeenna maaragtay allah ajir ka siiyo kelimada iyadaan maaragtay muxuu ku soo gebagabeynaya hada wabilahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alxamdu lilah athanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin ilaahi baa mahad iskale tabaaraka watacaala kolley diintan qofkii u gargaara oo ilaahay dartii tabaaraka watacaala u garab qabta caqligiisa ha noqdo maskaxdiisa ha noqoto xooggiisa cilmigiisa xoolihiisa waa wax ka horeeya wax allaale waxaad horumarsato unbaa kaa horeeya qof walbo annaga naga mid ahna waxaa muhiim ah inaan ku fikirno qaabka aan diinteenna u kormarin lahayn diintan islaamka way kormari meel walbayna gaari laakiin maxaad isweydiisaa ma tahay sababna ma u noqon kartaa diintan islaamka inay kor u kacdo in jahliga iyo cilmi darrada la baabi'iyo in fisqiga iyo dunuubta iyo macaasida in dhinac laiskaga mariyo diyaar ma u noqon kartaa inay diinta u gargaarto hadday saa tahay runtii waad bishaaraysanaysaa adduunye iyo aakharo marka culimmada waxay inta badan lagu baraarujinayeen waa hadallo noocaas oo kale ah hadda waxaan doonayaa insha allahu tacaala kulley maamulkii kore waan kasoo bilownay maamulkii masjidka waan soo marnay xagga odayaasha haddaan ugu soo gudbay maadaama waqtigu aada iyo aada ciriiri noogu yahay waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekha taxfiidka iyo sheekha masjidka iyo sheekhulkull aan dhihi karno sheekh aadan jazaahu llahu khayran dhinac walbo dacwada diinta islaamka mar walba u taagan khayr allah siiyo ayaan isagana kelimadiisa kusoo wareejinaynaa biidni illah soo dhawo sheekh fali tafadal bismi illah wabihi nasta'uunu calaa umuuri dunya waddiin wasala allahu wasalam calaa nabiyina muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ma bacd xikmaddii iyo macaankii khiyaartii hore iyo culimmada ay ka hadleen ku noqon mahayo hadde ayaga cilmi oo dhan wax walba dhammaystiray ajri xasanaad allaha ka siiyo waxaa un keliya u baahan likulli maqaamin lahu maqaal baa la yidhi maqsadka ay nimanka dhallinyarada khayr allaha siiye dacwadda ay uga dan lahaayeen hawshan ay bineeyeen maxaa ku munaasaba inaanu intaa keliya ka hadlo waxa weeye shay khayr ilaahay xaggii ilaahay dartii loo abuuray loo dhisay waxaa fiican haddii aan hawsha iyada ay caawa dhallinyaradaas aaska ah ay sameeyeen way dadaaleen musaacaday u raadiyeen ayagaba xoogoodii xoolahoodiiba ka howlgalay sharaftan iyo quruxdan iyo nidaamkan ay sameeyeen ajir xasana iyaga naftooda allaha ka siiyo hawsha ay bilaabeenna siday u bilaabeen kuwa daa'im ahaadoo ilaahay ma aragtay ku garab qabta allaha ka dhigo
walaalkeen aadan culimada horena way duceysay annaga way duceynayaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalkiisa ilaahay maal barakala ka dhigo ehelkiisana ehel barakala ka dhigo waa nin jecel khayrka inuu ka shaqeeyo culimada horaafa yaa warbixin ka dhiibtay oo inta howl ee uu ka qabtay masjid hadday ahayd taxfiid ahayd iyo haddii ay markaska guud ahaantii tahay iyo haddii gogosha masaajidka iyo macal masaajidka laftiid ismihiisa iyo howlo wax dhammaan maha welina wuu sii jecel yahay inuu kasii qayb qaato waa nin aad niyadiisu saalix u tahay wanaagsan khayr allah siiyo dadka kale ee maaragtay sidiisoo kaleeto deriska masaajidka allah eh dad badana xoolala laga yaabaa inay xoog ogaal u yihiin oo arkaan oo ninkii raba hadhow inuu maalka adduunyada midka adduun keliya looma shaqaystay akhradan in loo shaqaystaa fiican waxaan leenahay dadki awood nin walbana ilaahay intuu doono waxaa la yihi culayska ruuxa miisaanka leh qodaxda ninka aada u culus aada bay u geli qodaxda ninka fududna in yar bay geli baa leh oo wax yaroo kooban bay geli le miisaankiisaasaa ah haddee waa yahaye nin walbana waxaa fiican awoodda xoolaha adiga awooddaada ku shilin hadday tahay kunkaa shilin inaad diinta ilaahay kaga qayb qaadato niyo nin walooba kulligeen xoolaha aan ka wada qayb qaadan karaa dacwada ninka maal kale keliya inaan fiirinna lama rabo inagoo dhan baa la rabaaba inaad dacwada xoolaheen iyo maalkeen iyo caqligeen iyo xooggeenna gelino marka walaalkeen waxa weeye hidaayada ilaahay geliyey iyo sharafta alla geliyey iyo muxuu ahaa jacaylka uu jecel yahay inuu maaragtay aakharidiisa inuu kayd reebto innaguna waan u baahannahay walalta taa ogaada adiga haddii maarka hataa tabar weydo ninka kale ee walaalka ee ama kula dhashay ama deriska kula ah ku baraaruuji ajir baad ka heli isagana waxaa laga yaabaa ilahay intuu ku hanuunayo inuu shaqadan ka qayb qaataba marka calaa iyo xaal shaqadan inoo bilaabatay ee caawa kowga ah qolkan abuurkiisa horta mid khayr qaba allaha nooga dhigo dad ka faa'iidaysta iyo dad ku faa'iideeyana allaha inoo fudaydiyo diintana la iskama bartee waa uun dadkii baran lahaa daan lahayn ma dhulkaa lala hadli kow horta marka koowaad madarasadani qeybaha waxbarasho ay ka kooban tahay way fara badan tahay banaadki bay leedahay madarasadii tarbawiga ahayd bay leedahay masaajidkii waa kan waa ka sheekh cabdisalaah hadda sheegayo xilqada ragga dhallinyarada la hawshan soo abaabulay inay taleefonkan uun sheekhii barakalaan baa laga dhigay wadaad kastoo kitaab akhriya cajalad baa laga duubi sheekh waaba laga tegiba cajaladii baa dhegta laga shanba barakalaan bay diinta noqota horta waxaad ogaataan xilqadii bay barka kulay diintu dadkii yacnaha sheekhi xurmadiisii iyo wanaagiisii iyo rabitaankiisiina waa sharaftaa laga qaaday nidaamkii dacwiga ahaa ee gaalada ahaa ee casriga ahaa baa la raacay nidaamkii inoo dhaqanka ahaa ee xurmada lahaa ee xishoodka lahana waa laga tegay ragga dhallinyarada ahow hawshan saad u bilowdeen kow waa inaad bilowdaan dhallinyaradii ayada ismaqli dhallinyarada in xilqadii la bilaabo ninkiini aqoonle u fadhiisto kii kale wadaadkii aqoon leh wadaad haddiiba kitaab intu ka bilaabo aan yacnaha culimo dad dhallinyar badan oo wanaagsan oo waxbarasho rabta hadday wadaadku u imaato wadaadku u farxi laftiisu laakiin waxaa laga yaabaa wadaad baa kitaab masaaji ka bilaabay maalinka hore waa la buuxin maalinka dambena waa laga tegi mikrofoonka sheekhun baa laisaga kala tegi waa dhibaato marka ragga dhallinyarada ayagaa ismaqalhaya inay diinta barashadeeda isku baraa inay maaragtay isku hanuunisaan oo dacwada dhanka aada u gashaan aada iyo aada baan yacnaha hawsha ayada idinku baraarujin lahaa khayrkana ninka maal kale soo uga qayb qaata kulligeen inaan ka wada qayb qaadano iyadana waa munaasab waxaa kaloo jira madarasadu hadda waxaa weeye ardadii maalinka u horreeyay lagu bilaabay ee ibtidaayiga ahayd hadda qaar baa tanawi ah madarasadii ibtida ma leh niman oo muxuu ahaa iskuullo oo muxuu ahaa brivata kuwii dowladda ma ah yaa waxay sameeyeen madaaristii islaamka marka in xoogo bahasha lacagta sahan loo wada yahay madaaristii oo xoogo bahashii la yar helaya markay arkeen yaa waxay sameeyen innagaaba madaraso laba ilmihii yar yarkaa ibtidaaiga tarbi maadooyinkii faraha badnaa ee la qaadan hayay axkaamtii lahayd ee fiqigii lahayd ee wax walba lahayd muxuu ahaa nooc labaatan iyo dhowr madiirkii baaba joogaba intaas oo maaday ka kooban tahay madarasadu waxaa laga yaabaa wixii oo dhan mansuuq buu noqday qoladii muxuu iskuulladii bareefadkii baa waxay dheheen innaga madarasada dhigayna madarasadii rasmigeeda yaa imaanba ilmihii ibtidaaiga qoladii baa la tagtay iskuulkiina annagaa dhigayna madarasadiina annagaa dhigayna dheheen war ilmihii tarbawiga rasmiga lagu binayn lahaa
أحكامتي يا شريعتي يا حكمي يا دستوركي يا قانونكي مدرسة الإسلامية لا بلغة برن هي منسوخ بنقضي سيدي يعني أنا هضلك قلبي سكول الراعي يا وحا الراعي يا الدين تي بلغة انسحابي سكولكم بدك اللي هو الآلي قرانك هو مصمم والإسكاكا شيخو مركو فربرته سكولكو كوفي عنان دونا وحيابا بدنا هرتا وحاشر الدين تي لدكو وعندكو أركيني المهن اسكو قرانك ديغا فربرشا قرانكو ديغا هيا كان مدرسة أنا وحقا وفرت عربي وصابرت اللغة وكل كرا مصمم أهم بيوت على أي حال ضدك اللي يرد أهو دعوة كو قبل لابا ضدك يرير إن الدين تبرتان ودعوة ودعوة تقابو خير الله ينسيه وحفي أنبات باللودين هوشا في عند باللودين أصعيدين لما يستر كده كدرة المها يرير كإن مدارس تلكينو إن الحلقة دي مساج كإمادان يعني هوشا dadku ruuxba waxa la shibir bashiir ku salaad la duulay daacwada dhanka u gala halkaas ay daacwadu inaga jirta insha Allah taala culimada waaweyn awl la way waday daacwada insha Allah hadda ka badir way wadi doonaan inta yar hadal badni u maaru bilaabay insha Allah khayr kan Allah ina waafajiyo wa billahi tawfiq sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah in awa meshan kulan kan qiimaha badan waxaan u kulansanahay waxay tahay een khayrki iyo wanaagi isku kalmaysi aan dhamaantayn isku kalmaysanayn daacwada iyo diinta xafiiskan aad arkaysaan een runtii waxaa loo abaabulay daacwada raadid iyo diinta rabbi oo lagu faafiyo tabaaraka wa taala masjidka aad arkaysaan qiimaha badan wuxuu u dhisan yahay waa dad daacwo iyo diin in lagu dhaxfaafiyo oo la dadka la tacliimiyo وهدي نبينا صوبان صلوات الله وسلامه عليه ان سيدان اولسو عنيبو مالمي هدا ان سو دافني وحان غنلي دنسنان حق دعوده مساجد ديني محاضرات كي بان ويني حلقات كي يا دينتي ميلي لو برن جيري بان ويني وا دريم كرتن الله انو نغو سلهدين ديباتوين عذروين مصائب ددكي نغو هريه اين ولي ودو اركن een wa farax wa arin lagu farxo hada inaan soo baraarugnay inaan dareeno inaan dambi galnay on ilaahi dambi dhaaf weydiisana tabaaraka wa taala qaabke loo soo laabta qaabke ilaahi loo dambi dhaaf weydiista ilaahi waxa dambi dhaaf weydiisanayna ibaadooyinki iyo taacaadki iyo khayraadki qiimaha badnaa oo aan ka hijroonay inaan u soo laabano marka muhaadaraadka ayaan u soo laabanay ilaahi fadligi biidnillaah wayna socon doonaan culimo kuweena nala jooga iyo kuwa magaalada iyo xataa mustaqbal dambe arrimo waaweyn oo dacwi ah oo ay dad qaarna sameeyay qaarna ay ku fikirayaan ayaan insha Allah ta'ala higsanayna biidnillaah marka hadal badan waxa ma tarayo muhiimadu waxay ku kooban tahay adduunyada inta aan joogna waa in yar inta aan ku dadaalno Allah adeecidiisa tabaaraka wa ta'ala madama waqtigu ciriir yahay dadka dhamaan aan kelimad wada siin karin culimada weyn ba maashi fadhido odayaal qiimo badan ba runtii aan arkaa sheekh duhaab sheekh aamir mudirki madrasada sheekh boorow sheekh murshid jazaahullahu khayran sheekh ahmed sadiq sheekh aadan muaddin jazaahullahu khayran asaga daacwada iyo arimaha soo qiiq baatay kulli dhamaantiin waan wada dareesanahay khayr allah si sheekh aadan sidoo kale sheekh abdirahmaan khayr allah si asagana wax badan buu nala qabtay jazaahullahu khayran wuxuuna ogolaaday in wax allah la wixii aan qabsanayna inuu nagu dhex jiro jazaahullahu khayran sheekh sheekh abdirahmaan caawa umad elinta umad elinta aan umad elinayno haajigeen haaji aadan jazaahullahu khayran runtii qofka wanaag haduu sameeyo asagoo lagu amaaneynin in la sheegsheego waa mid meesha ku jirto ya qofka wuxuu qabtay oo wanaag ah in loo sheego oo la ogeysiyo si ay dadka kale ugu deedaan waa arrin muhiim ah runtii wanaag buu noo sameeyay anagoo waxba haysanin nalal haysanin safiitooyin noo xirneen umbaan khayr allah si habeen la kulanay waad arkaysan hadda qiimahan iyo fadhigan qiimaha badan raaxada leh aan u fadhin caawo ya baada tawfiiq illahi sheekha iyo odayga wuxuu ballan qaaday inuu garab taagnaanayo inuu dacwada iyo khayrka iyo wanaaga inuu hormuud noo noqonayo ayuu go'aansaday
annagana waan uga mahadcelinaynaa boqol jeer. Waxaan leenahay khayr allah ku siiyo dacwada iyo diinta aad garab qabanayso. ilaahay waxaan ka baryaynaa adigana inuu ku garab qabto wanaag, wax walla wax wanaag oo jeceshahay inuu ilaahay ku siiyo. wax allaal wixii dhib ah oo dhankaaga soo mari lahaana inuu ilaahay kaaga xijaabo khayrka iyo dacwada iyo diinta aad mar walba garab taagan tahay. ilaahayna waxaan ka baryaynaa tabaaraka watacaala inuu camalka qiimaha badanaad samaynayso inuu kaaga dhigo, annagana nooga dhigo acmaasha aan samaynayno khaalisan liwajhi illaahi, dartii ilahay inaan u samaynayno tabaaraka watacaala. ilaahay baan weydiisanaynaa. kolley waan filayaa dhalinyarta anaa u hadlay, waqtiga aada iyo aada buu ciriiri noogu yahay. marka kulankeenni qiimaha badnaa maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha allahu tacaala. hada wabilahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.